السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أدي أطبان دي السلام يا داوديال لابو قضب قضب نوحا نورنا يا حلبان محمد عبي قولان قضب نوحا نورنا يا قوليها انت بدلو جوابة محمد عبي ودوا حلبان ومثل الشعب تدبع صوت دورتي مركات تدبع عدكو دو كتشوغا نحلبان وحو كويهاي وعدكو كصوب حي يمتلاد الشعب مركو هادلي او حالدا كهادليو ديشن وان كبش الله هين بو حالدا او هادلا ان دادكو حي كسو دورتين وينو متلو او هادل كمتلو او هول كمتلو او اركتو كمتلو ويوا حبي شعب كي سو دورتو حبي كسو دورتين وحبي بيدين ايغانو عدكو دميشة كويمي مركا shacabkii soo doortay iyo de shacabka maadaama golo qaran uu ka tirsan yahay iyo shacabka kale guud ee Soomaaliland marka xilibanka waxa la gudboon waan kugu bogaadinayaa marar badan inaad khaladaad badan oo jira aad ka hadasho oo aanad runta ka gaban haseeshe waxa isbarbar dhigtaa markay kulaylka u baahan tahay iyo markay qabowga u baahan tahay goorma xaalad si kulul looga hadli karaa goorma si qabow looga hadli karaa goorma xaalad mudan tahay in bannaanka la soo dhigo si loo saxo goorma ay mudan tahay in si qabow oo hoose looga hadlo ama in si hoose wax loo dhameeyo marka marar arimo badan baan ka fursanin odayaynta marka maxamed waxa weeyaan waxaan kugu bogaadinayaa dhiirranaanta haladayga maxamed ku darta odayayntana wax badan bari inaad isku deedeenayo ee qabowga ku dhameyso qodob waxaan oranayaa qolyaha inta badan u jawaaba nin xildhibaano oo isku golay yihiin oo xitaa u jawaabaya baan daawado shir jaraad qabta oo aan loo baahnayn nin xildhibaano oo saaxiib kaaya oo si dhinac fadhiisataan inay shir jaraad soo qabato ma baahnayn waa inaad degta u saarto waa inaad la hadasho inaad wixii aad ku diidan tahay waxyaabaha nationalka waad kooda golabad golahaad kaga doodsan aragtidiin waa la arkaya laakiin marka leeda waan sax ayaa shir sharaad baan qabanaya bukwaag fadhiya sax oo la tali waxaan aad iyo aad runta uga xumay rag waaweyn oo dee waxaan arkay qaar caayayaan qaar aflagaadiinayaan qaar leeyin waxaasan ku samayn lahayn qaar loona saasan sharaftu waxay ku jirtaa inaad ogaato qofkaad la hadlaysa halku taagan yahay qofkana ma aha siyaasi smood maaha ama de qolyahan ku qarabta maaha siyaasiga madax bannaan ama de qolyahay madax martay maaha in la jawaabo un laakiin wax labaan qaran weey marka hadduu qaldamana waxa weeyaan qaladkiisu dee waa bini aadam uu qaldami karaa laakiin in is ogaado oo dee si caqli ku jiro oo si tuurid ku jirto oo si wax sheegmi ku jirto deedee in wax loo sheego laakiin waxa in shakhsiyaddiisa la caayo in loo hanjabo in hadallo aan qaban lagu yidhaahdo waxaan uu sheegayaa qofka soo ka soo horjeeda isagoon caayin wuu duri karaa waanu naqdin karaa laakiin in la caayo in la aflagaadeeyo in hadallo aan qaban lagu sheego in loo hanjabo waxay meel ka dhac ku tahay qarannimada iyo in dadku wada yeeshaan marka iyadoo lagu ixtiraamiyo inuu xildhibaan qaran yahay waa in si u qalanta wax loogu sheego laakiin si qof kasta uu iska soo fariisto intuu iska soo fariisto yiraahdo shir jaraad baan qabanayaa waxaan xilbaankan wuxuu sheegayaa waxa weeyaan waa noocan iyo noocan marka waxa weeyaan waa nusqeyn aad iyo aad u weyn weeye marka waxa la saxo waxa la isu sheego laakiin si turaala ku jiro oo xikmad ku jirto waayelnimo ku jirto ha la isu saxo xilbaankuna hays ogaado moortay xaaladda kulushaysa wax looga hadlayo markii qaboodahay iyo markii toodaalaha u baahan tahay iyo markii odayeynta u baahan tahay iyo markii xikmadda u baahan tahayba si heer saraabaan idin salaamaya waa cabdishakuur maxamed buusoodin ku dhaafaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.